duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidi Solteeko oo shir jiray ay ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymaha maalmihii ugu dambeeyay hawada loo marinayay isla markaana warbaahintu ay faafinaysay taas oo ka dhanaahay dowladda hoose ee caasimada Hargeysa waxaanu eedahaasi mid mid uga jawaabay duqa caasimada Hargeysa waxaana uu yidhi maanta kulankan waxaan u qabtay inaan labo qodob ku iftiimiyo labada qodob oo kala ah run ahaantii ciidanka qaranku waa ciidan haybad iyo sharaf inaga mudan waa geesiyaasha dalkan difaacayay inaan annagu waxu qabanno mooyaane waxba kama rumayno laakiin shakhsiyaad ka hadlaya danahooga gaarkii inay adeegsadaan magaca ciidanka qaranka waxba rumaynaya waa mushkilad inteeda kale cid walba way ku jirtaa cid wanaagsan iyo cid xun iyo cid dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa amba gaha helaan ambaha laga helee way ku jiraanaa runtii waxaan aada uga naxay in ay muxuu ahaayey intay miidiya soo istaagaan ay iyagoo dariiskii xidhan ka hadlaan qodobo u baahan inay xafiisyada sharciga maraan arrinkaasi oo ah ma jecli in tallaabo laga qaado waxaa laga yaabaa askarteeni oo khalad ka dhacay laakiinse waxaa jirta dhul ka laydhaa 24aad waxaa la bixiyey wakti dheer oo cawl ka ahaa madax dowladda hoose oo maayo ka ahaa wakhtigaa 24aad la bixiyey 24aad dhulka ahayd iyo waxayad waa la yaqaanaa waxaa jira dhul kaloo agteeda ahaa oo beer ahaan jiray dadkana laga qaaday dhulkaasi ciidanka wax ka mid a ayaa la siiyey go-aankooga iyo go-aan madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi muxuu ahaa axmed yuusuf yaasiin oo odaygii sheekh ahaa masaajidka ka kacay u qoray labada qodob baa isku yaalay waxaan leeyahay ciidanka halkaa la dejiyey iyo ciddays haystaan hay-adaha sharciga iyo muxuu ahaa hadday noqoto darajada isku haysashada dhulka dowladda hoose kama gari noqdo annagu sulix baanu ka galnaa guddiga ciidankan ula ballannay ballanta anagoo ku jirna waxaa noogu xigtay oo maalintii isniinta ay naga baaqdeen waxaa noogu xigtay in ay ciidanka oo ka hadlayaanu aragnay saraakiil ku-xigeen iyo reerleyba ah oo ka hadlaya tiifiyada ka hadlaya ciddaa baabushiye cid ka dambeysay aan u garan maayo laakiinse waxa weeye ballankaasa noo yaalay anagu waxaan gelaynay sulix bay ahayd inaan iyaga iyo isu keenno ciddii kale waxay sitaan kala wada hadallo haddii sulux ayagaa labada dhinac mid ku qanci waayo inay tagaan guddiga kagarnaqa kabacdina sidaa maxkamadda sare ku tagto ay dhulka shaqsi leeyahay amba ciidan ha ahaado amba shicib ha ahaadee wuxuu u baahan yahay kagarnaq iyo brosijikiisii la mariyo hadday fardi tahay iyo hadday jamac tahayba ma jeclin meel lagu dulmariyo inaanu joogno inaanu ka hadallo meel lagu dhibaataynayo waxaanu jecelay weliba annagu markay noo yimaadaanba markay suurtagal tahay wax dhowa waanu siino iminkana brosiji qalaanu samaynay oo ah ciidanka inaan u marino madaxdooda si ay siday ugu kala baahan yihiin iyo ciidanka fuuji jooga ay u kala siiyaan goobaha dagaalka ku sugan waxaan leeyahay ciidanka qaranka kalsooni baanu idiin haynaa waxaanu idiin haynaa niyadsami qarani baanu idiin haynaa nin kastoo jooga fuurtaasna ogyahay koolka ay maayaxod ugu jiraan waxaan leeyahay shakhsiyaadkan ka shaqaynaya hawsha inay abaabulaan ciidanka qaranka inaad gelisaan muran aynay ku jirin iska daaya sidoo kale waxa uu duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidi Solteeke uu ka jawaabay sheekh isagoo sheegtay inuu ka goostay xaafad caasimada Soomaaliland ee Hargeysa qodobka labaad waxaan ka hadlayaa xalay waxaa tiifiyada iyaduna ka baxay sheekh cid uu shaqaynayo hay-adaha ammaanku ay baari doonaan cid uu shaqaynayo kana hadlay inuu xaafad ka goostay magaalada Hargeysa uu yidhi xaafadda faarax noo shan sannadood dowladda hoose ma soo geli karto adag way ka kortay magaalada xilligii sheekh intuu meel ka dhawaaqo u ordaya xaafadda aanaha maamula dowladda hoose waxay diyaarisay mashruuca ah waxooda qabsiga boqolkiiba lixdan in ay dowladda hoose bixiso ay cashuurtii ka bixiso ay dadweynuhu lahaayeen boqolkiiba afarta kale inay dadku keenaan contribution wadooyinka magaalada waxaa lagu dhisaa sidaasaa lagu dhisaa laakiinse dhici mayso intuu sheekh sibid iga soo qaado ciid aan china lahayn muxuu ahaa
جرائدنا لهاينا وده يكبابي دونا إنه لو هذا ثنا كتشبنا عين هاي عين ها حافظ الدولة ده هو سمسو جيلي كان ده كإلاله سمسو جيلي كان هذا هو المقارنة ده هو حاجة شقية وحملي هاي وحملي هاي ده أمان شق مبارك أنت هو شقية هو هو شقية وحن نكسب هنا أنا هاي ده أمان طبعا كلام أي أرض إنسان ده كوا حياة وفع عين خاصة خلي و و وتلاقوه كأن جرني مش كده اللي هي وأنا وحن لي هاي حافظ فارح مو يو أحمد درج حتى يكاد يدي منك سنتي تايو حن لي مدوينا ولدينا ولا شقية مدوينا أنا وحن لي هاي تتصور في النوال يا تدك تونا لا مش فش الصنبا وتدونا شيء وحن مدوينا عاصمة ودي جيا سالش شرطي أو وين أيدي دونا إذا إللا هي دول بيجن دي المرينا ده وحن لي هاي كدك تونا ده وحن لي سكيل عليك.